magaalada Burma waxay ka mid tahay magaalooyinka horumarka ka sameeyay dhinacyada bilicda iyo kobaca dhaqan-dhaqaale ee bulshada. Taa beddelkeedana waxaa barbar socda dib u dhacyo kale oo ay tabanayaan qaar ka mid ah bulshooyinka danyarta ee ku nool magaalada Burma. Dhammaadkii sannadkii tagay 2018 waxaa qayb ka mid ah magaalada ka dilaacay biyo, kuwaasi oo ka soo burqanaya ilo dhulka hoostiisa, kuwaasi oo aan kala joogsi lahayn. Biyahaasi ayaa waxay u dhadhan iyo ur eeg yihiin kuwa badda. Biyuhu waayihii hore waxay ka soo bixi jireen goobo cayiman, haddase waxay ka soo baxayaan goob kasta, waxayna saameyn kala duwan ku yeesheen dadka ku nool goobaha ay biyuhu ka soo baxayaan. Waa adiga arkay oo aqalka dhagaxa ah iyo kaa kale dhagaxa iyo ka kale dhagaxa iyo ka kale dhagaxaba biyaha ka socda, boolooyinkaaga dhexdooda biyaha ka socda, oo waanu ku hagaag weyne oo waanu ku cabsoonay. Maanta oo aan booqanay xaafadaha ay biyuhu ka dilaaceen oo ay ku nool yihiin dad danyara iyo dad kaleba, ayaan hooyooyinka ku nool xaafaddaasi ka waraysanay saameynta ay biyuhu ku yeesheen intii halkaasi ay ka socdeen. Waxaad arkaysa weeyaan, waana kaadi baa lanagu yidhi, waa idinkaa arkaya. Aqallada dhexdooda saasay noogu socdaan, soo ma garanaysid. Marka aanu nidhi waxa la nooga qabtana, waxa lanagu yidhi waa kaadi biyuhu, ma aha waa kaadi karinsiyada. Dee waana idinkaa arkaya, wax laydin sheega, nin waliba wuxuu arkunba wax ku qaataa. Waa laga wada baqday aqallada, waa laga baqday. Iminka nin weyn iyo waxa galo uun ma garanaysa, caruurtii waa lagala baqday. Waa adiga arkayo aqalkaa dhagaxa ah iyo kaa kale dhagaxa iyo ka kale dhagaxa iyo ka kale dhagaxaba biyaha ka socda, boolooyinkaaga dhexdooda biyaha ka socda, oo waanu ku hagaag weyne oo waanu ku cabsoonay aqal dhagaxa inaanu ka dhisano. Waxa weyaan aqalladii dhexdeeda bay biyo nooga socdaan, cid wax nooga qabata ma aragno, dowlad noo soo gurmata ma aragno. Dabadeed haddaan kiniif qodanno, kiniifadii way naga wada dumeen. Waad aragtaa oo mitir inka yar baa loogu tegayaa aqalladii dhexdooda biyaha ka socda. Dee hantidayadina ilaahay baa naga dhigo, maaragtaa waan dhex degana, cid noo soo gurmatana ma aragno. Dabadeed cabsi baan ka qabnaa. Waxa weeyaan maaragtaan markasto dhan waxaan ka baqnaa markuu roobku do, meel ay maaragtaan aan ka baxnaa ma helo. Guryaha dhexdooda biyo ka soo dilaaceen, seeskay ka dilaaceen, milix baad aragtay maarag guryo dhexdooda saa wada qarisay, dhabarkoogi saasaa u qarsoomay. Cid wax noo qabato dowlada maaragtaan wax nooga qabatana weli ma hayno. In badan codsi waan u dirannay, weli ka wax ka soo jawaabo ma hayno. Halkani waa mid ka mid ah guryaha aan maanta booqanay, waxaana laga qoodayay suuli. Markii la gaaray 1 mitir waxaa soo booday biyahan aan hadda u jeedaan, kuwaas oo u dhadhan iyo u reeg biyaha badda. Qaar ka mid ah bulshada xaafadani ayaa waxay xukuumadda madaxweyne Biixi ku codsadeen in lagala tacaalo biyahani oo ay sheegeen inay caafimaad darro ku hayaan. Marka suuli baan ka qodanayay, suuligii waad aragtana 1 mitir in ka yar baa biyihii lagu gaadhay. Waa adiga arkay dee meel loo dhaafay ma jirto, biyihiina aftayba marayaanba. Waa adiga arkay korka inay uga soo boodeen meel kale oo dee laga qodana ma laha, meel kale oon ka qodana ma laha. Meel kasta haddii aad qoddo saasay biyuhu soo buuxaan, waal biyo u dhow iyo meel ka dheer. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, tay dooni maata hadday muuse bixi tahay, hadday ku kasokatay, hadday maayirtaba, waxaan ka codsanaynaa. In badan waanu cabannay, waxbana noogama qaban. Dabadeedna iminka waxaan ka codsanaynaa caruurtii karyaca naga laysay, biyihii waan ku dhex dhibanay cid islaana waan ka boqono, cid gashaayba ma jiro. Intayra gashana hantideedii dee meesha ka muuqata cid taalla waa la waayey. Dabadeedda waxa waa nin hantidiisi meesha taalla xag ugu cararo iyo xag uga gura itaalan kaga gura waan weynay. Dabadeed waan iska aaminay. Dee waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh hadday wax nooga qaban karta biyahaas, bal siday wax nooga qaban lahayd inay nooga qabato. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays TV-ga caalamiga saab, magaalada Burma. Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Ha, xaajo. Tiyar iskuulkii maad geystay? Ha, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Ha. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sugsug. Halo. Halo. Charger ma haysaan? Wanil maxaa ka qaldan maanta dhan telefoon baad ku hadlaysaa, chaajarna waad na weydiinaysaa. Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya. Waxaad isticmaali kartaa adeega Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.